mas'uuliyiinta shirkadaha maraakiibta konteynarada xambaara ee degada magaalada berbera macaamilka la leh isla markaana caalamka oo dhan ka shaqeeya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada berbera ayaa ka jawaabay wareegta uu soo saaray wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo horumarinta warshadaha ee somaliland taasi oo lagu xadidayay khidmadda ay ka qaadaan shirkadaha konteynaradu ganacsatada badeecadaha ku soo rita konteynarada waxaana sheegeen mas-uuliyiintani inaanay marnaba aqbalaynin in loo xadido lacagtaasi oo aanay isku bixinayn shaqada ay u hayaan shirkadahaasi waxaan ugu horeyn halkaasi ka hadlay brofesor khadar xasan nuur oo ah gudoomiyaha shirkadaha maraakiibta konteynarada xambaare ee magaalada berbera isagoona si qoto dheer u faahfaahiyey khasaaraha ka iman kara haddii ay ku qaadaan khidmadaasi loo xadiday konteynarada kasoo dega dekeda magaalada berbera sidoo kale waxa uu khadar faahfaahin dheer ka bixiyey lacagta ay ka qaadaan shirkada dbl ee dekeda magaalada berbera maamusha oo aad u tiro badan annagu haddaan nahay shirkadaha konteynariska konteynarka 20 fiidka marka lay dejiyo dekedu waxaa iga rabtaa haddaan ahay shirkadda markaa konteynarka in aan bixiyo lacag dhan $210 beer konteynar bay iga rabtaa dekedu konteynarka 40 fiidkana dekedu waxaa iga rabtaa in aan siiyo lacag dhan $315 anuguna waqtigii hore digreetada intaana soo bixin ka hor ama sida imikaan ku tacaamulayna waxay ahayd lacagta aniga laga qaado mid ka jaba inaan ganacsato markaanu aan ka qaado oo konteynarkii 20 fiidka ahay ee aan dekedda iga rabtay $210 anugu dadka waxaan ka qaadi jiray $580 difrensigaasna shirkadaha lenisku ama konteynarsku iyagaa kabi jiray oo jeebkooda ka bixin jiray konteynarka 40 fiidkana dekeda anugu waxaan u shubaa iga rabtaa beer konteynar $315 bay iga rabtaa anuguna xaggan ninka ganacsadaha ee konteynarka soo saartana aan ka qaadi jiray $150 difrensiga u dhexeeyana annaga ayaa kabi jirnay caddaynta waxaa lanaga qaadana warqadda ofishalka ee dekeda ka soo baxday ayay ku qoran yihiin konteynarka 20 fiidka waxaa la qaadaa $130 iyo $80 marka laisu geeyo waa $210 40 fiidkana waxaa la qaadaa meel ah $190 iyo meel ah $220 markaa isku geysaan waxa weeyaan $315 lacagtaasaan bixiya markii horena cabashadaas way jirto cabashada iyo combleynka waan qabnay hadday tahay konteynariska taasi waa xaaladda iminka lagu sugan yahay digreetada uu wasiirka ka soo baxdayna waxay u dhigan tahay sida tan wasiirku wuxuu leeyahay digreetada waxayna faraysaa tusaale markaan soo qaato boqolka konteynar ee tusaale ahaan 20 fiidka ah in aan macmiilka ee ka qaado $580 oo keliya haddaba boqol konteynar dekeduna aniga waxay iga rabtaa boqolka konteynar 20 fiidka waxay iga rabtaa lacag dhan $21,000 waxay isba bardhigtaan kooska iyo brayska isba bardhiga aniga koos waxaa laga rabaa inaan bixiyo $21,000 boqolka konteynar wasiirkuna wuxuu leeyahay adigu waxaad qaadataa boqolka konteynar $580 qaado markaa wasiirka waxaan weydiinaynaa anugu lacagta intaa la xaggaan ku kafar garanaynaa markaas dowladdu mayadaa bixinaysaa dekedii le waxba nagamay dhaafina intiibay halkiibay taagan tahay iyadiyo lacagta way rabtaae oo way doonaysaae lacagtaa cidda bixinaysa in dowladdu meel ay saarto ayaanu rabnaa digreetaduna waxay ku dhaqangeli kartaa oo aanu ku aqbali karnaa anaga markaanu eegno waaqacayga istuushankan ku shaqaynayno aniga marka lagu dhaha boqolkii konteynar $580 qaado dekedana ha la dhahdo boqolkii konteynar $580 aduna ka qaado konteynarada halkaa marka la sameeyo waxay imanaysaa markaa in digreetadii maaragtay wasiir ka soo baxday sidii ay ku hirgasho xaqna waanu leenahay dee inaanu cabanno wasiirku wuxuu ka dhawaajiyey wadamada jaarka ayay dekeda berberi tartan kula jirtaa inay ka qaalisanaato maaha wasiirka waan ku waafaqsanay taa ma diidanin in dekedeennu ay la mid noqoto dekedaha kale ma diidanin doodna kama qabno oo ogolahay diyaar baanu nahay laakiin waxaan leenahay dee wasiir xogta soo ururisay dee waxbaa ka dhiman jabuuti waxaad sheegtay konteynarka in lacagta la qaadaa ay tahay $215 annagu ma hayno wasiirku xogta xagu ka keenay cidda u keentay jabuuti marka la eegayo shanta shirkadooda ka shaqeeya waa shantanun cid kale ma joogto
ويصير بالدب الرع شركات جوا كونتينرز كذا شقية تبوت وعشان تشركات لكن تقوم بتبوت نوع ذيك تنو ذا كلار دنا عالم هور خلا أجانا يقوم بوا ذيك تبوتي وطاور قديدي وحلاليه حتبوت لو قاعد برتا سكو قرين كونتينر كتون تفيد كا تبوت وحلقة هذا على سامر خلا سكو درا صدق بقوليه لحلا وطن دولار بنت تو فودي فيد كنا حلقة هذا أفر بقول سجالي كونتون بنت تو anigu waxaan aaminsanahay dekedda berbera in ay ka jaban tahay marka la barbar dhigo dekedaha kale imika muddo la qabtay 22 agoosto warqadu waxay soo baxday 22 July lixda bilood soo socda maraakiibta soo socota waxay soo sidan wixii ay Soomaaliland u baahnayd ee ganacsi ahaa isu socodka ganacsiga taasi waxay shibilayn iska ku qasbaysaa hadii ay xukuumadu iyo wasiirka saajin uu ku qasbo shibilayn iska in ay qaataan amarka wasiirka shibilayn iska waxay ku qasbaysaa in ay shaqadii joojiyaan maadaama aanay isku bixinaynin ganacsiga isu socodka ganacsigana shibilayn isku waliba waxay kamid yihiin ganacsatada waa kamid maxamed abdullahi soo fariste star